tii ugu darnayd oo daraagiisa ayay isticmaalayaan dhalinyaradan ma garowsana waxa aayaha dambe ay ka dhaxlayaan cirbada ay isticmaalayaan waqtigan keliya waxay u arkayaan cadaadiska iyo sidoo kale xaaladaha adag ee ku xindaaban mid nafis iyo raaxo kaga helaya markii ay qaataan cirbadan waana arrin aad u nasiib xun in maalin walba aynu aragno dhallinyaradeenna oo sidaasi u isticmaalaya daawo aan u habooneynin caafimaadkooda iyaga oo u arkaya in ay dareemayaan raaxo iyo nafis haddii ay qaataan cirbadan daraagiska ah markii ay dhammaystaan waxaad arkaysaa isbeddelka ku dhacaya sida ay hawada ay ugu baxayaan caafimaadkooda uma wanaagsana taas marka laga soo tagana bulshada caafimaadka qudhooda uma wanaagsana arrintan wax ka qabasho bulsho ayay u baahan tahay si loo helo bulsho caafimaad qabta dalkayaga qayb ayuu ka yahay dalalka sida fudud daraagiisku uu ku soo galo ma jirto waxyaabaha xuduudka ka soo galaya in kontrool lagu sameeyo taas ayaana sare u qaadaysa dhalinta isticmaalaya daraagiska noocyihiisa kala duwan sidoo kale ma jirto cid wax u qabanaysa dhallinyarada isticmaalaya daawooyinkan ama gacan qabanaya waalidiinta qaarkood ma ogsoona dhallinta ayaa markay bannaanada ay u baxaan saaxiibadooda qaar la isticmaala waana ficil aan u wanaagsanaynin gebi ahaanba bulshada iyo sidoo kale caafimaadkooda mar walba waxay u baahan yihiin gacanta in la qabto sidoo kale dhaqan celin loo sameeyo taasi oo caafimaadkooda iyo sidoo kale bilicda dalka qayb ka noqon karta fadlan daawade sii sheer garay muuqaalkan si uu u gaaro waalidiinta qaar ee dhalintoodu way isticmaasho daraagiskan halista ku ah bulshada iyo sidoo kale caafimaadkoodu si ay kaga dhiidhiyaan ficilkan gacan qabashada waqtigan mudan waadna ku mahadsan tahay sida aad saaxiibadaada kale aad ula wadaagtay muuqaalka